السلام عليكم. ملا تشوغا وإن سوغا يا بل إنا سوغ شان وصفية وإن كسو داها أمرينا وان أورا عندو كو إري مركا وان أورا كبادان هات مي مقلسين وصوغا عاو شاكا دا مفيعني شيء كذا ما فيعني. السلام عليكم. سوقله بتسوقله او حلي سوارقه سو صعته وين سلام سوقله soo aruur xoga waxaan ka hadlay waa idin sheegay way maqlaysiin soo ma hadda ay maqlaysaan waa bilaabaya haa Saciid box salaame dhufeysi hal qoto waxay ila tahay halkaasii tagaysaay ya waaku salaam Saciid waa iska hadlaya waa bilaabaya walaalyaalo kolay waxaan ka hadlaya waa ogtiin aniga dee barnaamijkan waday muddo dhan barnaamijkaas wuxuu ku saabsanaa Soomaaliya iyo dekedaha iyo arrimaha maaragta imaaraadka problemkooda marka annaga problemkaasayti inuu na soo gaarina rabnay sax hadda laakiin waxa waa xaalka xaalku waaba ka soo darego awal waxaa la joogay war wardakadaha maaragta laaluushaan laga qaadanin iyo war maxay aheyde dalkayaan la bixinin iyo war maxay aheyde maaragtay dhaqaal ahaan loo curyaamina iyo waxaasa awal ka hadlaynay marka bal hadda sheekada waa soo dhaaftay caawa marka waxaan rabaa inaan intaas ka hadlo intiina maaragtay iga halkaan igala socotay aniga wax kale kama hadlo waxyaabaha istakadaha ku saabsan iyo imaaraadkan anigu ka hadlaa arrimo kale kama hadlo marka intiina ila socotay hawshiyan wadaa weli markii wax cusub ay soo siyaadaan waxaan isku dayaa bal dadka inaan la hadlo wixii laga qaban karo iyo wixii laga sameyn karo aan kala hadlo marka caawa waxaan u hadlay waxa weeyaan warka maanta soo baxay qof hadaa wuxuu ii soo diray akhbaar waan soo post gareeyay maqlisan maqlisan Saciid ha okay alright marka waxaan ka hadlay waxa waaye lacago iyo maaragta waxba awl ka hadli jirna moogta iyo waxba la laaluushaaya iyo waxa sheekada waa soo dhaaftay hadda maanta waxaan soo post gareeyay video la ii soo diray oo xuutiyiintii ay dhaaranayaan ay leeyihiin hadda kale waxa uu dhaaranayaan Soomaaliland laakiin de Soomaaliland iyo waxay idiin sheegaa inta isu jiraan oo mayl hadeeraan baaray oo maaragtay Google ka baaray inta isu jiraan miles meelaha yementa ay joogaan xuutiyiinta actually cadan ay joogaan meesha ayaa inta waxaan dhilaa Sanca Soomaan meesha maanta wada ku dilayeen Cali Cabdulla Saalax waxba naga ma foga actually yemen xuutiyiinta meelaha ay joogaan miles keedan fiirinaya hadeer inta ay u jirto Boosaaso iyo Barbara badan ka hadlaya because hadda badda fiirisan maabka wax badan isuma jirno waxaan arkay dekedda Boosaaso iyo dekedda maxaa la dhahaa Cadan waxay isu jiraan 224 mayl oo badda ah 224 mayl xuma aha yaa waxaan kaloo idin sheegayaa
dakada barbara waxay isu jiraan iyo dakada cadan boqol iyo lixdan mile. Iyaga waxay xisaabiyaan wax la dhaho markaa onlineka aad fiirisid waxaa la xisaabiyaa dakadaha wax la dhaho neuricals badda sea mileska waxay u isticmaalaan wax la dhaho neuricals, laakiin aniga waxaan u convert gareeyay ama u bedelay mileska caadiga ah aan isla naqaano. Marka miles caadiga marka la xisaabiyo waxaa waaye 160 mile ayay berbera u jirtaa cadan. Si fiican u xasuusnaada nambaradaas, 160 mile ayay u jirtaa cadan berbera, 224 mile waxay u jirtaa Boosaaso, dekada meesha ay joogaan xuutiyiinta. Marka waxaan rabaa inaan idiin siiyo Riyad oo ah Sacuudi Arabia ayaa maalintood waxaa ka dhacday, fadlan sheer gareeya, akhbaartan waa muhiim, dadka Soomaalida inay ku baraarugaan aan rabaa balaayada kale iyo waxa iscaaya iyo jiniga waa sheer gareysaan, waxa dantiina ah dhageysta oo sheer gareeya. Adinkaa naftiina xaasid ku ah, idinkaa naftiina islu gooya, waxa akhbaaraha muhiimka ah wadaaga, waxa akhlaaq xumadaabu waa wadaagtaani. Waxaan idinka codsanayaa inaad si fiican arintan u dhageysataan, arintan khatar waaye, arintan dhibaato soo siyaaday waaye, ha yareysanina. Siyaasadeen ma aha, mindi mindi duktuur ma aha, laba hebel oo isheysata ma aha. Aniga caawa eedeen uma soo gelin meeshaan, caawa eedeen uma soo gelin, cidaan eedeynaay male, cidaan wax ka sheegaay male, cidaan canaananaay male. Waxaan caawa u soo galaya waxa waaye maxaa la dhahaayey ii sheegay inaan runta idiin sheego Soomaaliyeed. Soomaaliya arintan aniga waan daba socday muddo dhan, dakadahani waxaan la bixinayo hadda koor. Waxaan ka hadalnay khataraha ay keeni karto oo ay maaragtay maxaa la dhahaa u keeni karto Soomaaliya, waayo anaga conflict ayaan dhexda ka galaynaa, anaan shuqul ku lahayn. Conflictigaasoo ah Middle East wadamo ah carabta dhexdooda oo dhibaato iyaga ay ka dhex taagan tahay, anaga waxaa wax naga galay male. Raggeenaan maaragtay dakadaha raba in loo dhiso, maxaa dakad lagu dhisaa? Sawaariiqa lagu soo tuuraya, sawaariiq aad waxaad isaga difaacda aadan haysan ayaa lagugu soo tuuraya. Meel dhibaato ka socoto ayaad wax ka doonatay. Marka waxaan ka hadlayay, aan ku celiyo mar kale, fadlan arintan aaday muhiim u tahay. Cidna duulaan laguma aha, cidna lama aflagaadeynaayo, cidna lama ceyrsanayo caawa. Caawa arinta xasaasi waay, caawa arinta xasaasi waay. Waxaan rabaa qof kasta Soomaaliya inuu ku baraarugo waxa soo siyaaday. Waxa soo siyaaday waxa waa xuutiyiintii oo u dhaaranaysa Soomaaliya, oo weliba digniin walaalnimo noo soo direen. Digniin walaalnimo ay leeyihiin walaalayaalow ka jooga waxa aad ku jirtaan, ma aynan ugu soo tuurin sawaariiq ogow, waaba noo naxariisteenba. Digniin walaalnimo noo soo direen. Marka waxaa aniga rabaa inaa ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugtaan cayaartii inta ka baxdaan iyo khayaaliga ay ku nooshihiin. Weliba dadka gudaha jooga, dadka gudaha jooga, dadkeenan qurbaha jooga, anaga waxba nama gaarayaan, ehelka unba wax gaarayaaye. Dadka gudaha joogow, horta indhaha inaa furtaan. Cayaar cayaar shakada waa soo dhaaftay. Berbera iyo Boosaaso iyo Hargeysa iyo Garoowe iyo Gaalkacyo ba waa soo gaari karaan maxaa la dhahaa sawaariikhdan. Waxaan idiin sheegaa tusaale ahaan, Boosaaso waa idiin sheegay iyo intay isu jiraan cadan oo ay xuutiyiinta joogaan oo ah 224 mile. Berbera iyo maaragtay cadan intay isu jiraan waa idiin sheegay oo ah 104 neuricals. Neuricals marka loo bedelo mile-ka caadiga waa 160 mile. Marka waxaan rabaa tusaale inaan idin siiyo inaanay xuutiyiinta waxaas waxba u ahayn. Xuutiyiinta waxaan akhrinayay caawa intaan soo gelinna waxaan soo akhriyay xoogaa yaroo research soo sameeyey, sasaa idinka soo daahay. Waxba akhriyay aarikaladii la bablishgareeyey oo dagaalada ku saabsanaa Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waxaan isla socda huwanta iyo yuwanta ka dhexeeya oo yemanta ay Iiraan gadaal ka soo maaragtay riixayso. Hadda waxa ugu dambeeyay duulaan oo cirka ah oo ay ku qaadeen xuutiyiinta Sacuudi Arabia. Xuutiyiinta Sacuudi Arabia November 4-teedii weerar ayay ku qaadeen airborka ku yaala maxaal dhahaa magaalada Riyad oo Sacuudi Arabia ah caasimadeeda. Xuutiyiinta waxay ku tuureen gantaal. Marka Sacuudi waxay haystaan qalab ay ku intercept gareeyaan ama ay ku joojiyaan interceptionka, waxaa la dhahaa joojinta, waa la qabanayaa gantaalkii lagugu soo riday, ma garateen? November waxayna ahayd 4-teedii oo sanadkan 2017 Riyad waay.
مركو حاربة إنا تصال إنسي الرياض يمحي سجران يو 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 عدن يمن يمن الرياض يمحي سجران تصال حاربة إنا إنسي وحي سجران لح بقول إيه لواتن إيه لح بقول إيه لواتن مايل سجران ما قرنا إنسان وحاربة دكينا وح فهما يو أما وح آخر يو إنا أرمان سيف عن أدرستان عيار معها إسك هذا المعها دكذا على حراشة معها وهرمر إيه ديفلوبمنت إيه دك دكتي مجرت دمبل وحال ربع أنا سفعا أبرا ركتان رياض أيه وحي كتورين حوتين تجنتال رياض أو أجرته عدن لح بقول إيه لواتن مايل أنا كنا واحد يدي سو شيء بربر إيه بوساس إيه إنه سوتشران بوساسين إنه أجران لو بقول إيه لاتني أفر مايل بربرن إيه أجران بقول إيه لحدا مايل بل هرت نمبر هذا في ريح حسوسنا هذا وحال ربع أنا يدي شو وح الشيء كذا أنا عيارتي كبحذ مكان شاكلان وحي تاغن تهي كونفليكت ان برتن كدختاغ ان كتاغنهي سوماليه انا انا شغل كلهين وحا اوغاتان كونفليكتيغان انغا خصب كوما خصبنين امارات كونفليكتيغيد اي سعودي اي كدخهيه ما حاله دها حوتيينتا وح نغا غلي مله وحا كليو دونتي رك شاغناي اني ديفلوبمنت سمينايان iyo horumar dalka u sameeyaan maxaa horumar sameeyay marka gantaalo iyo sawaariiq aad dadkaagu u soo jiido oo dadkaaga la xasuuqo waxa ku interest gareysan aadan heysanin anigu waxaan rabaa caawo barnaamijka inaan ka hadlo waxaan u rabaa waxaan idin sheegayaa horta waxaan rabaa recordkan history inuu noqdo ummada Soomaaliyeed ay waxaan rabaa inaa ogaataan arrimahan aad yareysanaysan arrimahan aad dakadahan aad ku urdeysan aad lahayd dakadahan loo maal galiyo oo aan laga fikirin khataraha ka imaanaya waxaan xasuusaa gabar walaashay oo Faadumo Siciil ah oo ka soo jeeda gobolka Soomaaliland oo ka hadashay arintan waxa ay dadkii ugu horeeyay oo ka hadlay markii barbara saldhiga laga sameeysanay gabadhaas walaashay waa in dheer garad way ka wanaagsan way ka horeysaa dadko dhan waan daawada videogeeda caawin waan soo share gareeyay gabadhaas walaasheen iyo shacab badan ayaa ka dhidhiyay arintan bilowgiiba gabadhaas Faadumo Siciil walaashay ah gabar Soomaaliyeed iyadana waxa weeyaan way ka dhidhiday arintan way diide way sheegtay qasaaraha inuu noqon doono meesha hadda hunguri iyo lacag la raadinayo inuu noqon doono in sawaariiq la isku soo rido sawaariiq la isku soo rido dadka lagu xasuuqo walaashay videogeeda meeshan ku soo share gareeyay maanta mar dhawn waa share gareeyna mar kale arrimahan xasaasi waa arrimahan waxa waaye waa la yareysanaya dad hunguri raadinaya ba anaga dhibaato aanan shukul kulahayn bartanka naga gelinay waa ragas Soomaaliland iyo Puntland haysta ee Soomaaliyeed ya hada Muuse Biixi oo kale uu la wareegay maxaa la dhahaa Soomaaliland waxa rajaynayaa inuu dib uga fakaro arintan Cabdiweli Gaas isagu waa ninkii soo saxiixay heshiiska boosaaso dakadeeda oo lahaa waa horumar anaga waxa rabnaa caawo su'aalo inaan u celino anagoo shacabkii ah ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Muuse Biixi oo Soomaaliland iyo Puntland kala jooga ma horumar baa in gantaalo nala ku xasuuqo oo shacabka la xasuuqo oo xuutiinta aad aragteen iyagoo gaardinaayo qaad cunaya qaad afka uga buux oo miir aan lahayn waxay rabaan sameeya inaad dadkii shacabkii masaakiinta ee Puntland iyo Soomaaliland degana aad ku soo hoggaamisaan waxaan rabaa inaad arinta ka fakartaan caawo arinta xasaasi waa caawo is eedeen ma jirto caawo lacagaa la cunay ma jirto caaw ma jirta haajada ma aragtay siyaasad iyo maamul goboleed wax la dhaw haajada caaw waxay taagan tahay xuutiin gaardineysa oo qaad cunaysa oo canku u buux oo niir lahayn inay gantaalo ku soo tuuraan dadkeen waliba asxaanay noo filayno waa noo digeen waa noo digeen oo waxay dhaheen walaalayaalo arintan ka waan tooba videoga ay soo direen Soomaaliland ka hadlayeen laakiin Soomaaliya waa Soomaaliya gantaalka ay soo tuuraan xuutiinta wuxuu ku dhacaya meel walba waan huwa muqdisho inuu soo gaaray ya waxay haystaan gantaalo ay siiyeen iraaniinta oo ridadooda ay dheer tahay marka walaalayaalo arintan yaan la yareysanin anuu waxaan rabaa caawo inaan xasuusiyo barnaamijkan ka hadli doona oo soo socda caawo markii videoga maanta la ii soo diray meeshaydan ku share gareeyay arinta xasaasi ila noqotay arinta cayaar ma aha arinta maxay ahayd lacag la isku ciirsaday iyo musuqmaasuq la isku ciirsaday ma taagna maanta waxay taagan tahay nolol iyo geeri arintan arintan xasaasi waa nolol ii geeri taaganta xuutiin qaad canka uga buuxo oo aan miir lahayn gantaalo ee haystaan alidi ku soo tuuraya oo yaa u raacanaysin oo muxa isaga difaacdaana haystaan Saudi oo kale day intercepted gantaalka ee November 4 ay ku tuureen adigu maxaa haystaa Soomaaliyo adaba taadi la taagle
walaalayaal iimaanka ilaahay aan nagu sugo anaga waxaan ka digeynay gabadha walaashay Faadumo Saciid oo Soomaaliland ka soo jeeda maalintii arintan la saxiixay oo la yiri saldhiga la qaada la siinaya imaraad ayay arintan ka hadashay dumarka lama dhageysto dumarka waa la xaqiraa dumarka waa la yeesaa Soomaaliyeey hadalkooda lama dhageysto gabadha walaashay maalintaas ay ka hadashay gabadha walaashay maalintaas ay ka digtay aniga waa ka daba digay waa ka hadalnay ummadoo dhan waa istaagtay walaalayaalo gabdhaha aayasaysan oo xaqiraysan inta deysan oo aad oranaysaan naag warkeeda ayaa ku jira naagtu hadday ka aragti fugtahay oo ka wax ka garasho ogtahay waa loo qira walaashay Faadumo Saciid arinta maalintay ka hadlaysay anigu markaasaan baraarugayba markaasaan runtii baraarugay walaashay Faadumo Saciid ayaa inspire garaysay iyadaan rabaa inaan caawa ka xuso halkan walaashay oo dhibaato badan ay ku soo gaartay aflagaado badan waan xasuustaa wixii la oranay ayaamahaas waxaan leeyahay annaga dadka ka soo jeeda gobolladaas Puntland iyo Soomaaliland ama Soomaaliya oo dhan dhibaatadan waxay u taaban doontaa iyaga ugu hormaraya dadka la xasuuqayo xuutiin qaad canka uga buuxo oon miyir lahayn oo gaardinaysa baa gantaala haysata waxa isaga difaacdana ma haysatid aniga caawa arintaas u soo galay xanuunka badan runtii Soomaaliya ha yareysanin arintan sheer gareeya wadaaga ha laga wada hadlo khatar soo siyaaday waaye waxaan rabaa inaan fariin u diro marka dawladda federaalka ah maxaa lagu xalin karaa arintan arintan hadda waa sheegay waxaan rabaa xal Soomaa xalka waxa waaye in dawladda federaalka arinta emergency meeting ay ka yeelato waaye xaalad soo siyaaday waaye I know federaalka hawlahooda iska haysta problem badan ayaa haysta laakiin arintan waa dalki iyaga ka mas'uul ah xuutiinta markay dhaaranayaan boosaasi barbar haday u dhaartaan Soomaaliya kamidii boosaasi barbaro waxaan khayaaliga naga daayo wadanka waa ka goonayo wax ka jir male barbar maanta dil soo weeraro shacabka la xasuuq waa shacabkeena inaan u gurmadeen noqonaysa haday soo qaxaan inay ku soo qaxaan comfort Soomaaliya noqonaysa walaalayaalo arrimahan xasaasiga ayaa la yareysanin dawladda federaalka waxaa laga rabaa in ay kansasho heshiisidan waxa kaliya oo aan uga fogaan karno conflict-iga ka dhexeeya Iran iyo Saudi oo wax naga quseeya ayna jirin Imaaraad iyo Saudi oo huwan isla ah oo ay ishayaan Iran annaga wax naga quseey mal Soomaaliye ninka tabartiisu socda nimba taagtiisu socda Soomaaliye waxaanan shaqo ku lahayn bartanka naga gelinina yaa waxaa weeye dawladda federaalka mas'uuliyad ayaa dalka ka saaran baarlamaanka in la geeyo waa heshiisadan sida ugu degdeg badan oo la kansalo heshiisadan barbara iyo boosaasada ka deeda iyo saldhigga military waa isku xiran yihiin waa hal ma kala qaybsana wax la kala soocay ma aha dawladda federaalka mas'uuliyadda saaran waxaa waaye inay baarlamaanka geyso oo heshiisadan la kansalo heshiisadan maadaama ay khatar noo soo jiidayaan in la kansalo waa arintan nolol ii geeri taagantahay arintan hunguri ma taagna iyo maxaa la cunaa ma taagna cidii lacag ka qaadatay imaaraaday ma aqaansa u xalinaysiin laakiin annaga maanta xaalad waxay taagantahay nolol ii geeri sawaariiq in lagu soo tuuro boosaaso iyo barbara iyo gaalkacyo iyo garoowe iyo maxaa la dhahaa cadaado iyo maxay aheyd even kismaayo inay soo gaarayaan u maleynayaan sawaariiqda haystaan iraana siisa sawaariiqda nimanka marka dadkan yana isku mashquulin wax aanan shaqo ku lahayn yana dhexda ka gelin waxaan kula talinaa dawladda federaalka inay arintan si degdeg ah uga fariisato oo la yareysan waxaan kaloo kula talinayaa Muuse Biixi madaxweynaha Soomaaliland iyo madaxweynaha Puntland Cabdulle Maxamed Cabdigaas walaalayaalo waxaan dib u fiiriya arintan khatarteeda ha yareysanina dadkan masaakiinta ah ee aad mas'uulka ka tiin oo kitaabka jaamaca u marteen walaalayaalo carqalad ha gelinina ayna qaadi karin Soomaaliya 30 sano ay qaxaysay maanta qax aanan shaqul ku lahayn anaga dhexdahan ay gelinin ummada masaakiinta oo abaare leysay oo biyo la'aan u dhinta oo conflict ee maano baheysato walaalayaalo arin aanan shaqul ku lahayn oo anaga carab iyo iraa is ciirsanayso wax naga gala ayna jirin hana dhex gelinina walaalayaalo arintan ka noqdo baarlamaanadiina geeya ka hadla waxaa tiraahdaan waxani war khatarta maana ogeyna dib aan uga noqono dhaha Muuse Biixi iyo Cabdulle Maxamed Cabdigaas madaxweynaha Soomaaliland iyo madaxweynaha Puntland arinta xasaasi waay maanta arinta ma taagna mindi ku taag arinta ma taagna anaa saxan iyo anaa reehebel iyo anaa hebel waxay taaganta war manoolaan ina miswa baabaeena maxaa anaga naga galay Ciraaq maxaa naga galay anaga Iiraan iyo Saudi iyo Imaaraad is ciirsana maxaa naga galay maxaa naga qusay walaalayaal umirka idin ku soo noqdo oo maskaxda idin ku soo noqoto oo garashada idin ku soo noqoto oo arinta xasaasi waay arintan
نمن كان حوتين تأه أصحاب بنوفلن فيديو وصوت دوبن أي نو دجاجان إلين ولا ليارو أنا ما عرفت دجال كي نمر من شددي نمر من ولا لين أتين هتلحق جلينا اللي بعتدان وين ونو أصحاب فلان بعدو نو ما بأركان بق أدينكو عدو هسه ما يسنين هدر قال إدين درسن يا إدين درسدي ما ها إدين كجلي ما ها إدين كجلي إمارات وح إسعير سنة ما ها إدين كجلي موقتها إيمان أنت مرق خارك دوتك ما يخدر أنا كردة ما ها إدين كجلي أنا عاو أنت هسه أنصو جلي ولا ريالو أنت هسه ربع أنا كسو كوب ما ديري أنا مرق خارك مرق أنصو جلي فيديو يدا وات رياشة كذا عاو أنت حساسي جاو حربا أنا مرق لكو عليو حوتيين ورك كسويهن سوماليا خاصة لولك وقوي بري أو أدو ماشي أدو proximity جودة هدا نقول له بربري بوساسو ولبا هذا أدو يهين ولا ليالو أرنتانة هو حساسي وحاربة أنا أمد سومالي تكو عي جلي أو أنكو براروشيو إن حاجة السيد هر دافتي حاجة دافتي بارل محل لها بنتي لنا ده كذا لوت إسرائيل العجان على الصين أيو ودوي أنا لوت إسرائيل ضد بعنا قلنا حاجة ما تاجنا سوارق لو حسوق يا لو صدر يا هل قفنا كامه راي هذي ربعنا ويبقى قبسنا أيام بدلك دلك عجيا بنت لوجسوا لوجسوا وراء القبسان دونا محاكوا قليه محاكا قلي محا عرب سعير سنة سي إيران كاكو سيا والهنغوري مال درون ودتك كريدا مرك قاركود هنغوري ينو مال إذن كريدا وحا قالتين واق قالتين وحا كنسلا ولا ليالو بارلمان كفدرال كجاي كنسلا دولة فدرال ك يوحى الله الله يا يوم حلا ما مر قبل ذي داس أو بنتلان يسمالا وحال إن كربا سيد وقف ضد وحوى بارلمان كهشيس كان اللي جاي أو لا كنسل واي الشرع بما هشيس كان مركور بارلمان لما مرن بارلمان كفدرالك ما بلا مرن أرنتا مركور على يالو سيد وقف ضد وحوى بارلمان ك اللي جاي هشيس كان لا كنسل سي أن أمان أكله هلمو أنا يحوتي أنت وحيس عير سنايا أو بدأ نقش الشيء سي ودمنا نقش عرض إسكو عير سنايا وإحنا جقلا مال ورتانيا أعتبر لا أنا نج سومالية محانا جقلا عرب عير سنة سي إيراس عير سنة سي ولا ليالو أنا أنت هسا عاو أصو جقلا مرة بينا ديريو وحين كبرى روتشنايا والله الباب كإذن كحي جواب بقول إيه لحنا مايل بقول إيه لحنا مايل وح أوقاتان boosaasi waxa iyo gaal kacyo waxa u maleeynaa inay isu jirin 460 maal ay ka badan isu jiraan ogaada sawaariqda ay soo tuuraan xuutiinta waxay ku soo dhici karaan gaal kacyo waxay ku soo dhici karaan boosaaso waxay ku soo dhici karaan hargeysa waxay ku soo dhici karaan barbara oo ay xasuuqi karaan dadka jooga war awla Soomaali dhamaato waxba naga harine sawaariq ma ka bixi karna xamri hadeer ma soo gaarayaan nimankaana tii iraniyinta hubeeya maxayna galiyay war walaaliyaalo inta saacad u soo galay دولد فدرال كوي إيو محالة ده مامل قبل هذي دو وإذن بري ناي مشاريع كل ما لك كلها لوجر هذي ده كذا هن وإذن بري نا ولا ليالو هالشي سد أنا كان سلا حوتين تسوى نود دجن ولا لهن أصحاب بنوفلا وير نجوم أها وإذن وير نا نملا ها وينود دجن مرك عن كده بحنا كون في الاكتجاع نيجي تسمع شو كوبا عا ولا ليالو إن شاء الله وأنا هل دونا هدي الله إدمو برنامج كان وكه هل دونا وأنا ما أنت قال واحد وصل أرنت أسمك اللي إيه صدري نبرة في السنة نحدين ملا هي ترى ده سو مالدة وهاي مر كان كه الله واحد ولا شيء قبل ده أو يد أنا كسوت شيء ده سو مال لانه فهذا مسعيد أو كه هذا شيء أرنت أم بلو جاي دي بقى مر كي بربر اللي يرسل لي على السنة كه هذا شيء أيدي شعب كله يا أنا قبل مر كان واحد كه الليني وأجين عرقلت يدوات نحدين لك جلنا أنا شغل كلهين marka walaalayaalo intaasan ku soo koobaa hadda caawa waa hadli doonaa insha Allah waa laga hadli doonaa barnaamijdan maanta sheekadan cusubtay waa hoba Soomaaliland shacabkeeda inay ku baraarugu doonaan Puntland shacabkeeda inay ku baraarugu doonto Soomaaliyo dhan shacabkeeda inay ku baraarugu doonaan sawaariikh anaga tabar uma heyno Iran iyo Saudi isciirsanay tabar uma heyno warteenya u taag daranahay anaga teen inay haysata walaalayaalo arintan xasaasiga ah raba caawa inaa idin la wadaago waana mahadsantiin insha Allah salaam aleekum وحي سؤالا أقبتان وصفي ياسين مركلة ووضح ريرينا ماشا ايو سوقرها ديلا هادمو لكن كل ارنتان وعصوب تهي وين سعون دونتا برارو چمتان ووضي دونا وكهل لدونا سيدي ان هوشان اوغا نحبح لهين وحان اعرقل دانسا اوغا نحبح لهين ان شاء الله واما سنتي ملاليال وان سلاما يا مركلة هبين مناكسن انه هبين النوتا السلام عليكم